شركه كورنتada بدر ee burco ayaa habeenkii xalay ahaa u qabatay kulan casho sharaf ah ciyaartoygii gobolka Togdheer ee ka qayb galay tartankii ciyaaraha horadada kuwaas oo gool wax ku ole ka soo hooyay tartankaasi waxaana kulankan oo ahaa mid casho sharaf ah lagu qabtay hotel Tawakkal ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka gobolka Togdheer masuuliyiinta shirkadda korontada Badar ciyaarahanada horadadan ka qayb galay qaar ka tirsan shirkadaha ganacsiga ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer saraakiisha ciidamada booliska iyo wax karad kale oo badan waxaana ugu horeynba kulankan ka hadlay maareeyaha shirkadda korontada ee Badar Khadar Jirwiil Aadan waxaan u sheegay in muhiimadda kulankan casho sharafta uu yahay mid ay ku dhiirigelinayaan abaalmarinana ku guddoonsiinayaan orodyahanadii u ordayay gobolka Togdheer ee kaalinta labaad ka galay tartankii ciyaaraha gobollada Soomaaliland waxaan intaasi ku daray in shirkadda Badar ay si weyn sanadkan uga qayb qaadatay hawlihii qabsoomidda tartanka gaar ahaan dhinaca adeegga korontada iyo weliba hagaajinta iyo bilicda garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco shirkadda Badar waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada haday tahay kuwa orodka iyo haday tahay kuwa kaleba aad bay dhiirigelinaysaa sharaf weyn bay noo tahay marka arintaas aad nagala soo qayb gasheen ciyaaraha halkan aan waxaan u sameynay shirkad ahaan waxaan ugu talagalay xafladan ugu talagalay in aanu ku dhiirigelino ciyaartoygaas dadaalkii ay la yimaadeen iyo firfircoonida ay la yimaadeen abaalmarinaha halka ku guddoonsiino inta aadan taa ka gudbo shirkadda Badar waa shirkad kolley dadka in badan ay taqaano oo gobolkan ka caana tartankii ciyaaraha ee lagu qabtay gobolkan Togdheer ee 8 gobol ka soo qayb galeen waxay ahayd shirkaddii dhinaca warbaahinta u suura gelisay baahinta iyadoo oo dabka 24 hours-ka ah ama internet ku shaqeynayo TV ku shaqeynayo CNC runtii yacni waxa weeyaan waa adeeg ay gaadhay oo ay ugu talagashay bulshada ugu talagashay iyadoo aanay jirin wax service ah ama lacag ah oo ay ka qaadsay shirkaddu gudoomiyaha gobolka Togdheer Yasiin Maxamed Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Badar ay tahay mid door muhiim ah ka ciyaarta howlaha horumarineed ee gobolka Togdheer isla markaana uu si gaar ah ugu aamanaya hawsha ay qabteen intii uu tartankani socday waxaanu gudoomiyuhu ku bogaadiyay bulshada gobolka Togdheer sidii hufnaanta iyo karaamada lahayd ay u martigeliyeen ciyaarihii sanadkani ka qabsamay magaalada Burco waxaanu ku hambalyeeyay ciyaartoyga orodkuna gulihii ay soo hooyeen inuu caawa isugu nimaada xafladan ay noo qabatay shirkadda Badar oo ay ku marti qaaday kembariyadan isu yimi iyo sportiga wasaaradda sportiga iyo dhalinyaradii gobolka Togdheer ugu jirtay orodada iyo madaxda kale faraha badan marka hore ilaahba mahadle waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo ilaahay subxaana wa tacaala alxamdulilaahi rabbil caalamiin aanu leenahay mahad inaan soo koobi karayn ilaahay guushii inagu siiyey halkan inaga dhammaatay ee muddada 18 cishaa ka soconaya gobolka Togdheer oo ahayd ciyaarihii ciyaar sanadeedkii 2012 ee ka qabsaday dalka Soomaaliland laguna qabtay magaalada Xadam gobolka Togdheer Burco oo ilaahay uu nabadgelyo ku bilaabantay nabadgelyo ku dhamaatay horta wax ka weyn ma jiraane ilaahay baa inagu mahadnaqaynaa oo isagu awooda iska leh si nabadgelyo aan ugu dhameystiray taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Salamaan Ducaal oo baxla dhagac ayaa isaguna dhankiisa xusay in shirkadda korontada ee Badar ay si weyn ciidamada booliska uga kaalmayso baahiyaha gaarka xilliga ay jiraan arrimaha degdega isagoo dhinaca kalena ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cilmi iyo gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Dalaba ayaa iyaguna kulankani casho sharafta ee lagu maamuusayay ciyaaryahanada u orda gobolka Togdheer uga mahad celiyay shirkadda soo qaban qaabisay ee Badar waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom Samtel iyo wax karad kale oo tiro badan dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen sida ay shirkadda Badar uga qayb qaadato howlaha horumarineed ee gobolka Togdheer ugu dambeyntiina bara saaxiibka gobolka Togdheer Yasiin Maxamed Cabdi ayaa halkaasi ku guddoonsiyay abaalmarinadii shirkadda korontada ee Badar ugu talagashay inay kaga farxiso ciyaaryahanada orodada ee sanadkani guusha u soo hooyay Togdheer kuwaasi oo dhankoodana ciyaaryahanadani oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo shucuur ay si ballaadhan ugu mahad celiyeen shirkadda Badar waxaanay noqonaysaa shirkadda Badar shirkaddii ugu horreysay ee kulan lagu maamuusayo ciyaartoyga orodada ee gobolka Togdheer u sameysa tan iyo waqtigu uu dhammaaday tartankii ciyaaraha gobollada Soomaaliland ee dhowaan ka soo gabagabobay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maxamed cawood maxamed shabakada caalamiga ee Dwayne News Burco